askaruu keensaday uu soo galay gabdhihii wuxuu ku qasbay inay alaabta qasab uga raraan meesha oo ay banneeyaan laba qol si loo dumiyo ka tarabiilkiina wabadaba socdaba adduunka caalamka kama dhicin dad masaakiina oo maato ah meel lagu daaweynayo oo lagu quudinaayo in emergensa lagu jabiyo hataa digniin lama siinin agaftii oo lagu duduminayaa ugu soo ka ee qof wax weydiiyan ma lahan hadda ilmihii meel oo laga daaweynayo ma lahan meeshii dhan waa la dudumi meel hada aadeyna ma lahan waa haweenay heesataa cunug yar oo xanuunsan waxaana lagu dul burburiyey m c hkii ay daawadai nafaqada ka qaadanaysay waxaa la burburiyey mc hkii waaxda taleex degmada hodan ee gobolka banaadir oo ku yiilay dhul dan guud ah iyadoo la sheegay in dhulkaasi <muchas> loo boobayo ganacsato sida ay sheegeen dadka deegaanka xili ay ka socotay howlmaameedka shaqo ee caadiga ah ayaa la sheegay inuu yimid agaasinka caafimaadka gobolka banaadir kadibna la geliyey cagaf cagaf iyadoo lagu dulburburiyey agabyadii yiilay in ka badan konton sano ayuu halkan ku yiilay waxaana la marsiiyey cagaf cagaf oo waxaa lasoo gabagabeeyey hawshii lagu hayay kadib adeeg gaarsiisan kontoniyo li sano kudhowaad shan boqol oo ruguux oo isugu jira haween iyo caruur ayaa maalintii ka heli jiray daryeel caafimaad oo isugu jira talaal iyo nafaqo oo ay wehliso in hooyooyinka uurka leh ay ku umulaan mid ka mid a haweenka danta yar oo cunug ay dhashay kula jirtay mc ka ayaa inooga sheekaysay waxay indheheeda ku aragtay iyada oo ka welwelsan halkaa ay la ciirsanayso wiilkeeda gabartay waa xanuunsaneydi markii keenay ta abaana aheyda hadda waa io aafimaadii isbitaalaha <laughs> kan lacag <laughs> waaye kan lacag la-aan waaye waxaa ka odsaneynaa dadka oo masaakiinta oo shalay iyuury qoleyaasha ku jiran oo agaf loo keeniyo agaftii oo lagu duduminaya ugu soo kace qof wax weydiiyan malahan hadda ilmihii meel oo laga daaweynayo ma lahan meeshii dhan waa la dudumi meel hadda aadeyna malahan waxaa idinka baryeyna meeshii oo nanoo dhiso <coughs> qolyaal nanoo yeelo ilmihii oo meel aafimaad ee nanoo geeyaa rabnaa shalay aqafaa la keena dha i boob idila imaaday shalay to alxamdulilaah argagaciso weyna nagu dhacday shalay waa cabsini waxaanaa dhaay wa e ma jiro iska jooga wixii cabdi bileiyoon wiii dad waa layska keenay hadda alxamdulilah halayto sons ujeednaa waaga <laughs> noo baray waxaa dareegnay ciidankii oo la keenay oo meeshii <laughs> oo dadkii oo gateena imaadeen waxaa ladhahay <laughs> meeshaan waa la dumiy rabaaye qofaa gatiya ka baxa dadkii oo lanhoo sheeginoo qofkilla keena meesh saasaa lagu dudumi amshcod oo masaakinta ilmaha malmalaatada looga bixiyo haddaa xanuunsan yihin oo laga daaweynaayo ilmihii oo tabar daran naagihi haabalada oo lagu dhaliisanayo maasha allah aan amshicodkaaba joogabashalayto hadda maanta waxay ii tahay soddon iyo saddex beriyaa jooga oo gabarteyda uo xanuunsanaa kula dhehjiraa maantana sodon iyo sadex beri ii tahay waa oo hadda alxamdulilah waxna waa ku dareema gabartaysaan waa iiga darneeday hadda maasha alla waxaa rabnaa intii oo meeshiina noo dhiso dadkii masaakiinta oo laga caawinayarabnaa meel oo la galay ashcidka waxaa ka dhacay dadaa imaad hadii imaadeen dad wax ma loo sheegeen agafaa lasoo geliya saasaa meeshii lagu burburiyay wixii dhan waa la dasdashtay waxau ku halaabay malmalaatadii masaakintii dhan waa laga <laughs> aruursaday meeshii oo daawadii oo naagaa oo qofkii xanuunsan iyo qofkii oo uuray ahaay daawada laga siinayo dhan aa waala babeqleysada naagii meel galaayaan ma lahaan ilaa hadda alaabtooda bannaankay dharaaran tahay waxaa ku odsanaynaa intii oo meelna noo dhiso dadkii o masaakintii oo meel lageeyo dadkii oo la umulsanaayan iyakana meel loo dhisaano mi oo xanuunsan iyn oqol loola yeelaayo waxaa rabnaa hooyadii <laughs> iyonay ilmahod intii la daryeelaa rabnaa dhibki noo geystay waxaaway meesha intiinanogu dudumiyo oo nanooga caabiyo meel nanoo dhisaa rabnaa uni gobolka banaadir gobolka caawishada caafimaadka waxaa ka rabnaa intii oo meel nanoo dhiso meel nanooga caawiyo dadkii maatadii oomeel galaana la helen oo taas intii nanooga caabiyaa rabnaa mid ka mid ah waaye jooga xaruntan m c ka ayaa sheegtay in m c ka amarka lagu burburiyay uu ka yimid agaasinka caafimaadka gobolka banaadir islamarkaana la doonayo in la siiyo rag ganacsato walaalo ah m c h-ka hodan hortoore wuxuu ka koobanaa m c hka ciyaalka jev iyo magiciisi konton iyo sideed sanou dhisnaa waagi maxamed siyaad ilaayo haddeertaan wax dhibaato aan ku qabnay ma jirto hadda waxaa yimid niman ganacsato ah oo dhulki inay qaataan isku diyaariyey shalay agaasimkii caafimaadkoo taagan ayaa weerar ku bilaabmay askaruu keensaday ciidankiioo dhanuu meesha kusoo wada daadiyay ka tarbiilkiisoo watay jabisaaba lagu bilaaba annaga waxaan ka tirsannahay kommunitiga xaafadda shicibkii intaasoo sano hayay ayaan ka mid ahay aniga gaar ahaan ilmahaygaa ku duugan walaalkaygaa ku duugan oo ina adeerkeeya ma garad intaasoo sanana annagaa gacanta ku hayna maanta waxay taagan tahay ganacsatadaas inay dhulka ka boobaan masaakiinta loogu adeegayo oo maato ah dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ninka la yiraahdo madaale oo guddoomiyaha gobolka ah inay howshaas wax ka qabtaan xilligaasseeto markaan kaaga waramo dadka goobjoogga ahaayaan ka mid ahaa aniga meeshaan taagnaa askaruu keensaday wuu soo galay gabdhihii wuxuu ku qasbay inay alaabta qasab uga raraan meesha oo ay banneeyaan labo qol si loo dumiyo ka tarabiilkina wabadaba socdaba wax la arkayna ma aha adduunka caalamka kama dhicin dad masaakiina oo maato ah meel lagu daaweynayo oo lagu quudinaayo in emergensa lagu jabiyo hataa digniin lama siinin ma garan karno howshaas meelay ka socoto laba wiiloo walaalaha soomaalia suudaneys iskala haagateenala yiri sideed boosayna rabaan inay meesha ka qaataan waxay ku leedahay wax aan la maqli karin lana arki karin sababto meel afar boqoloo qofood maalin kasta lagu daaweynayo boqol iyo labaatan cunug oo soondo ku jirto oo iyagaba se u yaallaan haddaa aragtaan aad ka naxaysaan meesha lagu daaweynayo ninkii soo haweystay maxaa kaleeto uu reebaa waa lagu dumiyey waana lagu waeeyey dadka deegaanka ayaa fariin u diray guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya inay wax ka qabtaan arrintan ay sheegeen in lagu boobaeyo dhul dan guud ah oo bulshada loogu adeegayay waxaan codsanaynaa madaxweynaha ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka ka codsanaynaa wixii soomaalinimo ay ku jirto xildhibaanayaal aan ka codsanaynaa inay dhulkaas noo badbaadiyaan shicibka iyomaatadana loogu adeego akri amed muuse t va shabeelle muqdisho